السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا الهانتين باك سو دوادا muuqaalkeena maanta darbijiifkii quusan waayay ee qadarinta helay intaynaanu gudagelin mowduuca fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe saar like saar haddaad hore noola joogtay like saar qadarin ayay noo tahay aan ku soconno barnaamijkeena. wiil darbijiif ah ayaa aad u ammaanay taageerada uu ka helay shabakad u istaagtay caawintiisa kadib markii loogu yaboohay deeqo waxbarasho oo u dhiganta 3 milyan oo dollar. wiilkani hooy la-aanta ah ayaa deeqda waxbarasho ka helay 40 college. Tupac Mosley waxa uu kasoo jeedaa magaalada Memphis ee gobolka Tennessee ee dalka Mareykanka. gurilaan ayaa uu noqday markii uu aabihii geeriyooday sanadkii 2017. qoyskiisina waxay la kulmeen dhibaato dhaqaale isla markaana bishii February ee sanadkan ayay u wareegeen hooy ku meel gaara. wiilkani oo ah 17 jir ayaa sheegay inuu seexan jiray meelaha qashin qubka ah balse uu sii waday inuu codsado iskuulada. waxa uu mahad celiyay dadkii taageeray iyo doorkii ay ka ciyaareen guushiisa. haddii aysan ahayn asxaabtayda qoyskayga macallimiintayda oo ay garab taagaan ilaa xilligaas meeqaamkan aan maanta gaaray ma soo gaareen. waxay siiyeen dhiirigelin ah inaan sii socdo oo aanan marnaba quusanin. inaan arko in shaqadii aan qabtay ay miro dhal noqotay waa mid qiimo badan oo daran wanaagsan ayuu yiri Mosley isagoo ka qalin jabiyay dugsiga sare ee Relief Egyptian ee ku yaala Memphis. ayuu Tupac waxa uu mahad celiyay maamulaha iyo agaasimaha xarunta hooga siiyay ee Fort Kingdom. agaasimaha ayaa ka warhelay xaaladiisa iyo xaaladooda qoys ahaaneedba waxaana uu garaaday inay halkan sii joogaan inta lacag laga ururinayo ayuu yiri. inkastoo uu Tupac ku noolaan dal adag waxaanu haddana ka geli jiray iskuulkiisa kaalinta koowaad. balse Tupac waxa uu mahad celinayaa dhammaan qaar ka mid ah macallimiintiisa. balse Tupac toddobaadkan waxa uu ku wareegayaa guri uu isagu iska leeyahay inkastoo la siiyay khiyaar ah inuu kollejka u doonayo uu ku biiro haddana se waxa uu doonayaa inaanu marnaba ka dheeraan qoyskiisa iyo asxaabtiisa. Tupac waxa uu yiri waxaan halkan ku haystaa nidaam cajiib ah oo la igu taageerayo waxay iga caawiyeen inaan gaadho guushayda. Tupac ayaa waxa uu aqbalay deeq waxbarasho ay siisay jaamacadda gobolka Tennessee halkaas oo uu ku biiri doono kulliyadda injineernimada dhanka